agaasimaha guud ee baanka dhexe ee somalilan axmed xasan carwo oo soo gaaray magaalada burco ayaa booqday xafiiska ururka sariiflayaasha gobollada bari ee wadajir. ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana agaasimaha ku soo dhoweeyey gobolka togdheer iyo xafiiska ururka sariiflayaasha ee wadajir guddoomiyaha ururka sariiflayaasha wadajir ee gobollada bari jamaal maxamed cali xogayaha ururkaasi iyo sidoo kale afayeenka ururka ee gobollada bari. annagoo ah ururka sariiflayaasha gobollada bari oo hoos nimaadna siyaasadda baanka iyo amaamiirtiisa ku shaqayna boqolkiiba boqol, waxaan halkan mahadda koowaad u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland oo ololihii iyo siyaasaddii uu ku ballan qaaday inuu la dagaalamayo sixir bararka kaga dhabeeyey. maalintii uu madaxweynuhu qabsaday wuxuu ahaa milyan iyo boqol, maantana 850 buu marayaa. siyaasadda ayaa halabuurka waxaa keenay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland. waxaana u igmaday niman ciyaartooy oo laaciba oo tiimka ay horkacayaan agaasimaha guud iyo guddoomiyaha guud oo horkacaya baananka dhexe daalaadhici shiilinka iyo sixir bararkii la dagaalamay. annaguna haddaanu nahay ururka wadajir, waxaanu nahay gacmayeerayaashooda 4 milyan ee qof. ragga waxaanu nahay ka waraabiya doolarka, birta, laanta, lacagta qalaad iyo lacagta qarankaba. marka waxaanu taaganay ilaalinta lacagta qaranka iyo tayeynta shiilinka somalilan habeen iyo maalinba. anagu oo ah sariiflayaashii gobolka togdheer ama gobollada bari, aad baan usoo dhaweynaynaa waftigaa gacmo furan marku soo dhaweynaynaa kolley dee shacabka. qaybiba wasaarad bay hoos tagtaa ama laan bay hoos tagtaa, anagu sariiflayaal ahaan waxaanu si toosa u hoos tagnaa ama maamulkiisa iyo siyaasadiisa ku shaqaynaa baanka dhexe ee jamhuuriyadda somalilan, halkaas oo weliba muddooyinkii u dambeeyey sixirka suuqyada looga soo jiraayey sariiflayaasha iyo dhammaan waxa laala wixii adeega sarifka ah. anaguna aan u hogaansannahay oo ku shaqayno siyaasadda baanka dhexe ee uu nagu hogaamiyo master baqdaadi, waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. anagu haddaanu sariiflayaalnahay kulley, dadku in badan bay yidhahdaan sixir bararka iyagaa wada. taa waxaan ku maanta muujinaynaa inaanu bankiga dhexe si toosa ula shaqayno, mar walbana wixii dadka iyo shacabka u dana aanu ku shaqaynano u adeegano. waxaan u mahad celinayaa marka u horeysa ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaad waxaan mahad celinayaa agaasimaha labada agaasime ee ajiibay ee mataqaana martiqaadka aanu u samaynay maadaama ay wada shaqayn fiican naga dhexayso. marka haddaanu nahay sariiflayaasha ururka wadajir meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan ku shaqaynaa awaamiirta baanka. hadba la jaanqaadka meesha uu marayo, sidaa hore u aragteenna had iyo jeer maasiijiyada baanku soo diro iyo shaqada iyada way iswaafajiyaan. awaamiirta baanku soo saaro haddii ay shirkad tahay iyo haddii ay shacab tahayba waxaa loo baahanyay inu isku sii uga hogaansano. agaasimaha baanka dhexe ee somalilan axmed xasan carwo ayaa uga mahadnaqay ururka wadajir ee sariiflayaasha gobollada bari ay ku midaysan yihiin soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoona ka hadlay qorshaha xukuumadda ee horumarinta lacagta shilinka somalilan. waxay tahay sharaf weyn in xafiiskan quruxda badan ee ay sameeyeen ururka wadajir sariiflayaasha laanteeda gobollada bari burco ah inaan imaado. aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee guddidee sariiflayaasha ee igu sharfay. waxa weeye sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, siyaasadii dowladda ee ahayd in inflationka lala dagaalamo, qiimaha shilinkana kor loo kiciyo, waxay ahayd waxyaabihii ballanqaadkii xukuumadda ay ballan qaaday ee uu hirgalay wadashaqaynta dadka arrimahan ay wada taabato oo ah annagu bankiga dhexe ahaan. waxa weeye labada garab ee aanu isticmaalayna waxay ahaayeen shirkadahan telesomio iyo dahabshiil, dhinaca kalena sariiflayaasha. saddexdayduba iskaashi weyn oo aanu dhammaantood isla fahamsanahay ayaan ku wada shaqaynaynay, ilaa imikana ku wada shaqaynaa. xidhiirkaa wanaagsan baa runtii keenay inu shilinkeenu kor u kaco qiimihiisa, welina waanu sii wadaynaa. waxaan intaa in ka badan maaragtay inuu qiimaha shilinkeenu gaadho ayaan jecel lahay, iyaguna maaragtay ay nagala shaqeeyaan. cabdilaahi maxamuud muuse xudayfi, wararka telefishanka ariyal, magaalada burco.